shirkan degdeg ah ayaa lagaga hadlay xaaladda cudurka coronavirus oo dhowaan soo gaaray dalalka Ethiopia iyo Kenya oo ay Soomaaliya daris yihiin. Dowladda Soomaaliya, hay'adaha deeq-bixiyaasha, safiirro ka socday caalamka iyo hay'adda caafimaadka adduunka xubno ka socday ayaa ka qayb galay shirkan lagaga hadlay diyaargarowga xaaladda caabuqa coronavirus. Soomaaliya ayaa shirka ku soo bandhigtay xaaladda cudurka corona iyo wacyigelinta ku aadan xanuunkaasi ee dunida faraha ba'an ku haya. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkaasi ku dalbatay in laga taageero diyaargarowga iyo wacyigelinta bulshada ee xaaladda cudurka corona. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Dr. Fawzia Abikir Nuur, ayaa shirkaasi lagaga hadlay caabuqa coronaviruska ee Muqdisho lagu qabtay maanta shir guddoominaysay. Safiirada Shiinaha, Talyaaniga iyo xubno ka socday hay'adaha deeq-bixiyaasha ayaa shirkaasi ka sheegay in Soomaaliya ay ku taageeri doonaan adeegyada lagaga hortago cudurka coronavirus. Gunaanudkii shirka sida gaarka lagaga hadlay xaaladda caabuqa coronavirus waxaa TV-ga Universal ugu warantay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Dr. Fawzia Abikir Nuur, waxaana ay ka hadashay waxyaabaha sida gaarka shirkaasi diiradda loogu saaray. Shirkan wuxuu ahaa shir degdeg ah emergency oo coronavirus ku saabsan. Kadib markii wadamada dariska ah ee Kenya iyo Ethiopia lagu arkay, waxaan doorbidnay inay muhiim tahay degdeg inaan u qabanno shir aan nimo dadkana taageero iyo dowladda isugu keenno sidii laysula socon lahaa, loo falanqayn lahaa xaaladda siday tahay. Waxaan soo bandhignay waxyaalihii la qabtay ee dowladda ay qabatay guud ahaan iyo meesha aan u socono, waxyaalahaan u baahannahay iyaga u sheegnay waxyaalihii aan soo qabannay oo ka abdeed garaynay, iyo kadib caqabadaha Soomaaliya haysta si ay ugu hortag iyo samayso Allaha naga haya haddii cudurkaas soo galo. Dr. Fawzia Abikir Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, ayaa bulshada Soomaaliyeed ka dalbatay yareynta safarada, joojinta kulamada iyo shirarka bulshada ay isugu yimaadaan, waxaana ay shaaca ka qaaday ilaa iyo haatan inuusan jirin qof Soomaali ah oo ku nool gudaha Soomaaliya oo uu ku dhacay cudurka coronavirus. Dadkana waxaan u sheegaynaa in ay safarada, haddii lagama maarmaan ay yihiin safarada, ay yareeyaan, isku socodka badan uu yaraado, meelaha lagu kulmo iyo shirarka badan ay aad u yaraadaan, haddii laga maarmi karo la joojiyo, hakad la geliyo, wax walba oo looga hortegi karo inaan bulshada u sheegno, iyo in nadaafada lagu dadaalo insha Allah tacaala. Intaan ognahay la baaritaan lagu haayo, lala socdo, ma jiro kays, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuusan noo keenin insha Allah tacaala. Marka laga soo tago shirka degdega ee lagaga hadlay xaaladda cudurka coronaviruska, waxaa jirta in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso goobo teendhooyin ka samaysan oo laga dhisay dekedda qalalan ee ku dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, taasi oo noqon doonto mid ka mid ah goobaha lagu karantiilo doono coronaviruska. Cabdixasiis Ibraahim Axmedokay, TV Universal, magaalada Muqdisho.